أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee aan sida media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furada warkii ugu dambeeyay waa subaxnimada khamiisa qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah sultaanka beesha mareexan oo ka digay qorsho uu doonayo qorqor isla markaasina uu ku amray madaxweynaha waqti ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo sultaankaani oo ah sultaanka farmaajo ayaa dhagta dhiga u diray madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo sultaan beyle umar dad oo ah sultaanka beesha mareexan oo madaxweynaha farmaajo uu ka dhashay ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu kala eexday beeshiisa isagoo fariin u diray madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor sultaanka ayaa qorqor uga digay inuu fuliyo rabitaanka madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka wuxuuna shaaciyay in farmaajo uu gadaal ka riixayo qorshaha doorashada looga reebayo gabar u sharaxan senatarka ee la filayo inay kasoo baxdo galmudug gabadha la yiraahdo deeqo xusuus seen mire wixii u sharaxantahay senatarka waxaa la rabaa in laga reebo tartanka doorashada xildhibaanada mareexan waxaa galmudug laga soo doortaa kuwa matalaya jufooyinka kala ah wagardhac iyo raadamiir afartii sano ee lasoo dhaafay kursiga senatarka waxaa ku fadhiyey raadamiir maanta wagardhac ayaa iskale farmaajo waxa uu yidhi raadamiir ayaa haddana leh kursiga gabadhaasna waxa uu amray in laga reebo liiska musharaxiinta aqalka sare ee galmudug ayuu yidhi sultaan beyle si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa amray qoorqoor in gabadhaasi ee wagardhac laga reebo kursiga senatarada sultaanka ayaa afka soo furtay dhagta dhiigga u daray madaxweynaha kursiga jecel ee bilaa sharci darrada ku fadhiya filla soomaaliya sultaanka beesha mareexan ayaa madaxweyne qoorqoor uga digay inuu godob ka galo jufada wagardhac ee beesha mareexan oo doorashadeeda uu ka reebo gabadhaasi qoorqoorow dadku waa soomaali waana 4.5 beeshaada saleebaan ee habargidir iyo beesha wagardhac ee mareexan waa dagaaleen waana heshiiyeen ee maanta adigu kiis ha ka gelin wagardhac oo doorashada ha ka reebin gabadha la yidhaahdo deeqo xuseen mire oo ah musharax senatar liiska ma soo galayso oo qori maayo oo farmaajaa sidaasi igu yidhi haddaad dhahdo waa godob ayuu yidhi sultaan beyle sultaanka beesha mareexan sidoo kale waxa uu uga digay in beeshiisa uu u soo jiido godob noocaas ahi qoorqooroo madaxweynaha tahay anigaan sultaan beyle ah ayaa ku soo doortay ee farmaajo kuma soo dooran annagaa madaxweyne noo tahay ee godob hana gelin gabadhaas hadday rabto doorashada yaysan ku guulaysan ee adigu liiska ku soo dar ayuu yidhi sultaanka beesha mareexan sultaan beyle cumar daad si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti uu ka dhacay uu sultaanka u yahay ayuu dhagta dhiigga u daray isla markaasina jufooyinkii hoose ee mareexan ayuu kala qubqubayaa farmaajo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa kulan deg deg ahay la qaatay guddiga uu dhowaan u magacaabay u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 300 oo ka hor yimid liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee uu daraad shaaciyey axmed madoobe kulankan oo ku qabsoomay qaabka fogaan aragga ah ayaa waxaa looga hadlay saluugii guddoomiyaha guddigaasi ay ka muujisay tirada haweenka ah ee ku jira 9 xubneed ee uu shaaciyey maamulka jubbaland ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyntii guddiga ku bogaadiyey howsha loo igmaday ee xaqiijinta qoondada haweenka 300 middaasi oo qayb ka ah heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada muqdisho rooble ayaa intii uu socday kulankaasi waxa uu furay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedyada si meesha looga saaro dhaleecaynta xilligaani ka timaado doorashada boobsiiska ah ee golayaasha labada aqal oo maamulkii u horreeyey uu qabanayo doorashada aqalka sare sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha ku dardaarmay xubnaha guddiga inay wada shaqayn dhow la yeeshaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka ahi kulanka uu rooble la yeeshay guddigaasi ayaa imaanaya saacado uun kadib markii uu guddoomiyaha guddiga ay saluug ka muujiyeen in hal gabar oo keliya ay ka soo dhex muuqatay musharaxiinta u tartamaya 4ta kursi ee uu maamulka jubbaland shaaciyey musharaxiintooda dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafda gareen oo safar maalmo qaatay ugu maqnaay dalkaasi turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada baydhabo ee xarunta gobolkaasi bay wafdiga madaxweynaha koonfur galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha shaati guduud ee magaalada baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee koonfur galbeed maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweyne lafta gareen ayaa sanadkaani dhowr jeer isaga daba noqday dalkaasi turkiga isaga oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi iyo jaaliyadaha koonfur galbeed ee ku dhaqan meelo ka mid ahay dalkaasi turkiga sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafda gareen ayaa la filayaa inuu shir la qaato golaha wasiirada isla markaasina sida ugu dhaqsaha badan uu dardar geliyo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya howl adag ayaa u taallo
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Og culus wiilka oo adeerku yahay farmaajo Cabdullaahi Kulane oo loo yaqaano Jiis Mareexan ayaa lagu soo eedeeyay tacadiyo isugu jira jirdil iyo kufsi xoogan oo u geystay gabdho Soomaaliyeed oo ku nool gobolkaasi Gedo. Qaar ka mid ah haweenka loo geystay tacadiyada oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in amarka kulan Jiis lagu soo qabqabtay kadibna loo geystay jirdil iyo kufsi xoogan. Haweenka ayaa ka codsaday dowladda federaalka in cadaalad la horkeeno kulan Jiis Mareexan waxaa isa soo taraya shacab badan oo ku dhaqan gobolkaasi Gedo oo ka hadlaya tacadiyada ka dhacay gobolkaasi taas oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday farmaajo iyo wakiilkiisa gobolka Gedo Cabdullaahi Kulan Jiis Mareexan wadeerku yahay. Tani ayaa sida ay qaybtooda ku sheegeen waxay ku dhiiradeen kadib markii xilka laga qaaday Cabdullaahi Aadan Kulan Jiis Mareexan sargaal awood badan oo gacansaar la leh madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida laga soo xigtay sheegashadooda amarro uu bixiyey Kulan Jiis Mareexan ayaa tacadiyo isugu jira dhac kufsi barakicin qasab ah iyo jirdil lagu geystay rayid ku dhaqan magaalooyinka ka ay ciidamada dowladda sida xoogga ay ku qabsadeen gobolkaasi. Dhanka kale dhinacyada eedda loo jeediyey ee Kulan Jiis Mareexan ayaa dhankooda wax hadal ay ka soo bixin ama iska difaacin gabdhahani sheegashada ay sheegeen isla markaasina dadka reer Gedo ayaa laga yaabaa saacad walba ama maalin kasta inay isa soo taraan dhibaatada u geystay. Mid ka mid ah haweenkaasi oo magaceeda ku sheegtay Farxiyo Maxamed kuna nool Doolow Gedo Soomaaliya ayaa daaha ka rogtay in magacyada saraakiisha ku lugta leh had gudubyadaani oo ay doonayaan in sharciga la mariyo. Waxay tiri inta jeer ee habeen madow guryaheena nagala saaray lama soo koobi karo waxaa jiro gabdha xataa la kufsaday askartaasi. Tirada badan ninka waday wuxuu xiriir la sameynayay taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke isagana waxaa taleefoonka ka sii hagayay ninka hadda xilka laga qaaday ee Kulan Jiis Mareexan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka rabnaa ninkaasi oo xilka ka qaaday inuu sharciga soo istaajiyo ayay tiri. Bishii September 2019 madaxweyne Axmed Madobe ayaa ka dhawaajiyay in ay maxkamadda ICC u gudbinayaan dacwad ka dhan ah farmaajo sababo ku aadan jarimooyinka uu kula kacay shacabka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee wiilka adeerku lahaa isla markaasina awood xad-dhaaf siiyey ayaa gabdhahaasi masaakiinta ahay kufsi jirdil iyo barakac u geystay. Hadda ayay afka soo wada furteen. Dhinaca kale xog culus taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa magacaabay madaxa shaqaalaha ee hay-adda NISA kadib markii uu madaxii hore xilka qaadis ku sameeyey ra'iisul wasaare Rooble. Fahad Yaasin ayaa madaxa cusub ee shaqaalaha NISA u magacaabay Cabaas Yacquub oo bedelaya Cabdullaahi Kulan Jiis Mareexan oo dhowaan xilkaasi laga qaaday. Sidoo kale Cabaas oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka wuxuuna ahaa madaxa maamulka maaliyadda iyo tiknoolojiyadda ee NISA. Sida ay ogaatay warbaahinta magacaabistaani ayaa timid kadib kulan gaar ahi oo dhex maray Fahad Yaasin iyo madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo iyaga oo ka tashaday tallaabadii Rooble kadibna isku afgartay in la magacaabo mas-uul cusub ee bedela Cabdullaahi Kulan Jiis Mareexan. Cabaas ayaa sidoo kale ah ninka loo badinayo in uu noqon doono kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka marka uu xilka baneeyo Fahad Yaasin oo la rumaysan yahay inuu doonan doono kursi xildhibaanimo afarta sano ee soo socoto. Xilka qaadista lagu sameeyey mas-uulkaasi iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa daba socda xanibaad la saaray mas-uuliyiin ka socotay gobolka Gedo, taasi oo sidoo kale ka hor timid amarkii socdaalka garoomada ee uu hore u sheegay Rooble. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya maamulka doorashada ayaa tallaabadani lagu bogaadiyey waxaana sidoo kale soo dhaweeyey musharaxiinta mucaaradka. Haddana waxaa la doonayaa shacabkaasi uu dhibka xooggan u geystay Kulan Jiis Mareexan in uu qoorta ka soo qabto. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.